السلام الله عليكم كرنتو عنا ونحسن أرضي كسر الوالا مادذين حسابته ما أنت وعنكو قادم دونا إن شاء الله تعالى عشر كينا سدحاء أو completing the square أمبا completing the square سلا أكتا أما solving quadratic equation by completing square قاب هاب كله حليو سلا أكتا لبجبارا أيضا استعمالايو completing the square سلا أكتا لبجبارا Okay, completing square dhamaystirka laba jibaaran is the process waa hanaanka of writing a loo qoro a quadratic equation isla egta laba jibaaran so that one side is a perfect square trinomial sidaa daraaddeed hal qayb ama labada dhinac qayb ka mida waxay noqonaysaa perfect trinomial of square macnaha perfect waxaa loo jeedaa macnaha inuu yahay squareka mid sax ah trinomialna waa saddex tibcaale marka wuxuu noqonayaa saddex tibcaale sax ah squarekiisa ayuu noqonayaa qayb ka mid ah noqonaysa labada dhinac marka casharka waxaan u geli doonaa insha allah step by step waxaa la mari doonaa insha allah steebyo badan steebyadan 1, 2, 3, 4 ilaa 5 ayaa mari doonaa steebka koowaad wuxuu noqonayaa ama completing the square ayaan step maraynaa step 1 wuxuu noqonayaa isolate in laga saaro the constant suganaha on the right side of the equation dhanka midig suganaha ku jiro waa in la bixiyaa oo loo wareejiyaa dhanka bidix okay stepka labaad wuxuu noqonayaa divide waa inaad qaybisaa both sides labada dhinac of the equation ee isla egta waxaad u qaybinaysaa by the coefficient of horgalaha of the x square theorem tibixda jibaarkeedu uu yahay labo horgalaha oo wato ayaa dhinac walba u qaybinaysaa stepka labaad hadii coefficientiga ama if the coefficient is not equal to 1 hadii coefficientiga x square ama tirada x square ka wadata haddii horgalaheeda uusan la ekeyn hal ama uu ka badan yahay ama uu ka yar yahay stepka saddexaad waxaan leenahay aad waxaan ku darinaa the square of 1/2 of the coefficient of the linear term tibicda linearka oo jibaarkeedu la egyahay 1 ayaa waxaa dhinac walba waxaa ku daraysaa iyada horgalaheeda oo laba loo qeybiyey oo la iskuwaray ayaa labada equationka labadiis dhinacba raacsiinaysaa to both sides of the equation labada dhinac ee equationka waxaa ku daraysaa tirada linearka oo jibaarkeedu wan yahay oo laba loo qeybiyey oo la iskuwaray labada dhinac raacsiinaysaa this will give in taasna waxay ku siinaysaa a perfect square trinomial on the left side of the equation dhanka bidix waxay ku noqonaysaa markaa perfect square trinomial saddex tibxaale squarekiisa uu yahay perfect oo mid xaqiiqa ah uu yahay stepka afaraad waxaan ku qaadan doonaa insha allah right the left side dhinaca bidix marka waxaad u qoraysaa of the equation as laegta as the square of a binomial waxaad ka dhigaysaa laba tibxaale oo laba jibaaran baa ka dhigaysaa camal an simplify ka badina waad fududeynaysaa on the right side dhanka bidix dhanka midig ba dhanka midig waa cafan okay step 5 use waxaa isticmaalaysaa the square root berberta astaanta xididka laba jibaaran and then solve the resulting linear equation isla egta khad toosan ee ka dhalan doonta markaas xisaabta ayaad xalinaysaa stepka shanaad ayaa ugu dambeeyo casharkeena maanta halkaas buu ku egyahay insha allahu tacaala casharada dambe oo imaan doona insha allah la socda ardaye asalaamu allah calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu